marna <rium> geesi magac weyn leh oo maal yarbaadarag waxaan aadula yaabaa oo marmarka qaaraan midia iyo meelaha ka daalacda masuul heer gobola oo dhigayga oo mas-uul qaran oo uu kaga hortegay taxnan amameealah ceeldadhaable ka dhiganaya waxqabad oo isla soo sawirayole waa soo dhaweeyey ama xeflad meher intuu xidhiidiyo odhanaya halkaa wabaanka qabtay runahaanti waxaasinadewaxqabad maaha waxaan qabaa in guddoomiyuhu uu ku yimi rabitaan reer sanaag waayo in badan baalaabaheena waxa ka guuxayay inuu gobolka ka aramiyo oo uu yimaado badasaab reer sanaaga xogayihii hore ee gobolka sanaag siyaasi maxamed cabdilaahi cabdi oo ku magacdheer maxamed sangal oo u waramayey sapt v ayaa ugu wareyn ka hadlay diiwaangelinta codbixiyaasha ee soo gebagabowday maalintii shalay wuxuuna bulshada gobolka sanaag ku bogaadiyey sida ay isu diiwangeliyeen kaaaqaadashadii codbixinta oo si nabadgeliyea inoogu soo dhammaatay iyadoo muddo bila si habsamia usocotay omisineerada heer qaranna aady aad ba ugu mahadsan yiiin dhuunba aymqorb waa iyag nooga xogaaimo badan aadyoaadbaanoogu hambalyea masuuliyiinta heer qaran sidii habsamida iyo quruxda laad ashaaawadeiina amaab mahasantihiin bulshaweynta reer sanaag ama reer somalilanna sidii ay kaadharka u qaateen ee hawsha aisu barbar istaageen ee wakhtigoodii aanay beerdarayna iyagana waa ku baarigaya waa ku hambalyenayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay muddadii uu xoghayaa ka aha xafiiska maamulka gobolka iyo gudoomiyeyaashii uu la soo shaqeeyey muddadaasi isagoona dhaliila u jeediyey mas-uuldhigiisa oo uu sheegay inuu waxqabad u yaqaano sawirro lala galo mas-uuliyiinta la soo dhaweynayo haddaad waxiga weydiisay waxqabadka ygna saxafiilsarow waxaan ahaa adeega bulsho sade sanno iyo lix bilood waxaanala soo shaqeeyey saddex gudoomiye oo run ahaantii howlkara caqabado badan iyo adeyg badanna gobolka kala soo dabaashay gudoomiye axmed cabdi jaamac falay gudoomiye maxamed axmed caalin tiinbaro gudoomiye injineer axmed cismaan xasan timacadde oo badho saabka maanta talada hayaa ahaa gudoomiyihii uu xilka kala wareegay wuxuu ahaa run ahaantii guddoomiya howlkara <muchos> shaqa yaqaana horumarin badan iyo waxqabad badanna runahaantii gobolka u horseeday inaan xusulduubnaa oo shaqaynayay oo shaqadayda aan dee ka soo baxay iyo waajibaadkii la igmadayna adiga iyo bulshaduba run ahaantii marag baad ka tihiin dharaaraanna soo maray cabdwdheygag noo dilayee dhuunigiina noo diiday iyo dhaqasho xoolaad

waxaan aad ula yaabaa oo marmarka qaaraan media iyo meelaha ka daalacda masuul heer gobola oo dhigayga oo mas-uul qaran oou kaga hortegay taxnan amme ceeldadhaable a dhiganaa waxqabad oo islasoo sawiraole waa soo dhaweyey ama xeflad meher intuu xidhiiiyo odhanaya halkaa waxbaan ka qabtay runahaanti waaasinae waxabad maaha waaleeyaa bulshada adeega oo waxu qabta haddii aan ka waramo xaalada gobolkana aad iyo aad baa gobolkau wanaagsan yahay nabadgelyuna isku wareystay siyaasi maxamed sangal oo hadalkiisa sii wata ayaa gudoomiyaha gobolka sanaag axmed cabdi muuse ku bogaadiyey waxqabadkiisa wuxuuna tilmaamay inuu yahay mas-uul ku haboon shaqada loo igmaday miidiyaha ka arkayey ama baraha ay bulshadu ku wada xidhiidho facebook iyo kama waramin iyo aaladaha kale ee lagu wada xidhiidho eh dhalinyaro cudbeehiyayaasha la hadlaya oo guddoomiyaha gobolka sanaag u eedaynaya inuu yahay nin dhallinyara a la bedelo anba melihi guddoomiyuhu waa sieean jir iyo waa duq laakiin de waxaanay ogayn oo aanay garwaaqsanayn qofku marka uu ganmadoobe yahay ama afartan jir yahay inuu yahay marka ugu awoodda iyo kartida iyoshaada badan yaha waxqabadkuna maaha waayeelnimo iyo dhallinyarnimo toonna waa qofba wuxuu ilaahay gashaday ama aqoonteeda bartay ama uu naytraal ahaan ilaahaugu abuuray gabawaa ku jirta leyaa kaliif sheeh maxamud inkasta ciradu maadhuqdo oo madaxa saamayso macna male adeerow garhkan lo maqaandayin mar baadarag muwaashiga bakhayl meela buuxsade oo aan martida soori karin miliga jilan marna geesi magac weyn leh oo maal yarbaadarag marbaadarag mabruug bol jira maydhasho oomarna toan jir mawlaca kitaa meeriyaadarag marayaraantuw e, cid lagu maago maa qolyahaasinwa ku eedegudomiya gobolka bay runahaantii garan waayeen waxaan qabaa in gudoomiyuhu ku yimi rabitaan reer sanaag waayo in badan baalaabaheena wa ka guuxaya inuu gobolka ka aramiyo oo uu yimaado bada saab reer sanaaga in badan baynu miidiyaha la istaagnay in badan baynu codkeenna kor ugu qaadnay badha saab reer sanaaga baanu doonaynaa inagoo ka duulayna inaan lnoo arag inaan gobolku ismaamulin madaxweynaha jamhuuriyadda somalilann arin baahiyaheenna iyo waanu ka hadlan isagoo ka dareen celinaya wuxuu inoo soo magacaabay badha saab reer sanaaga oo waay araga oo aqoon leh isku keen wada waxinoo qabta horumar ina gaadhsiiya badre saabkina waxaa ilaahay ka dhigay axmed cabdi muuse maser steber waana guddoomiyaha dee ka warraya degaamada iyo inta uu xukumo aad iyo aad buuna run ahaantii gudoomiyuhu ugu mahadsan yahay waxaan leeyahay gobolka de saddex boqoloo kun oo qof in ku dhowbaa degan oo kasoo toosa kaylo kama yeedho inta hadashaana de waxay ku qawlaann gudoomiyaha waqabadkiisa iyo horumanadiisa oo ay baarigayaan

gabagabadii waxa uu dhaliilo u jeediyey xildhibaan khadar cali xakiin oo kamida xildhibaanada golaha wakiilada somalilan oo laga soo doorto gobolka sanaag xisbiyahanimada ama taageeranimada xisbi maaha in qof ladaba joogo kadar waagiidhawdu halka jooga wuxuu socday arimaha diiwangelinta un ana maantag arimadiiwangelintqayb kamidka hadlaya macnaheeduna maah hadii agteyda laygu arki waayey inaanu de kadar ishayno

deuma haysto inuu xildhibaan yaha laaiin waa nin aan xibadhibin waynu araga maalintii wx hadlaa oo jeer adakiisna anigu haiaina yrdad iska reebi dadkaba aan kama fahmo hadalkiisa ma ao runahaantii wuxuna waxqabad uhaystaa in dadkiitictokaraa oo muqdisho iyo somaaliya ka yimi inuu soo dhaweeyo oo sawiro la galo